Somali jacayl, midnimo jacayl, waddan jacayl, qolada gaar u leh yaa yidhi Somaliland dadka dega iyo Isaaq daarada ka Soomaali jecel goormee yaa gumaystay la shaqaystay yaa Talyaaniga la shaqaystay yaa Ingiriiska la shaqaystay yaa waayay dadka Soomaaliya markii la difaacay 64 kuwii dagaalamay soo Somaliland ma ahayn yaa waayay ninkii Cabdullaahi Ciise kuwii kaalmeynay markuu Mareykanka joogay 77 sidee isaa ku noqdeen wallahi aabahay wuxuu ii sheegay guuta dhan oo reecadad leeyahay oo la socday qofba kama soo harinba kaligiisa meel biya galay markaasaan maqlay qori 75 iyo jiib ah qaac leesan dhagaxa maqla soo raacay waxay ka dheer laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Somali jacayl iyo wadaniya jacayl iyo midnimo iyo dalka la kala goynaya dalkan waxa la kala gooyay 1884 sano ka hor kaliya cidaas intaas fahmin ummadda hawii waay waxaan rabaa inaan iraahdo hadiiba Soomaali jeceshahay hadiiba Soomaalinimo wax lagu bixiyo hadiiba Soomaali murti iyo madadaalo iyo maad iyo wax lagu dhiirigeliyo iyo talo iyo bini'aadanimo saaqa iskale daarado talaada iyo dadka beenta u sheegaysa iska daay ninba ku soo wacaya wuxuu ku leeyahay waxa idin caayay maalin dhaweed ninkii Faysal Ali Waraabe war boqol kore ay dishaanay war aniga dadkiiga beeba marsis war aniga nololada ii diiday war aniga dekad iyo ma dhisin war aniga deena igu qaadan jirtay war aniga fiir waxaan gaaray in hadii Ilaahay ku roon yahay garabada islaamiyiina duqoobay in dhalinyarada iska guursadaan war aniga waxaan gaaray marka dadkii la xiray seedi iyo ayeeyday reebay aan dhaho war isaaq ma waxaas ii geystay aniga marka baa la soo celiyay gabarna basuudo mas'uul yiraahday iyo wiilna basuudo hadii Ilaahay dhammaan basuudo ay farmaajo u shaqeynayeen sida awgeed waxa rabaa hadii Soomaali ay jeceshan walaalaha daarado Soomaalida kirinka joogta dhibaatada ku haysa ka daaya oo degmooyin u sameeya oo nolol u sameeya oo gondar gurmadka loo gurmanayo iyo hadii Ilaahay ku reey gurmadka reer hadii Ilaahay hadda maalmahan waxaan maqlaa ma ogsi wax isu bedeleen boorna afar la dagaalaya garbaciise gurmadka ay weysay ee gondar oo helay amxara jacaylka Talyaaniga la socday Yunusum oo hadda joogta gacmaha madaxa saarta gees u baxday ala heedeen oo Soomaali jacaylka tafsiir u baahantay sidoo kale walaalaha daarad waxa soo ziyaadiseen in miskiin oo macwisle ninkii dila in gabdhihiinu dhahan ana aroosa tadamba dalanta soo wadaan ee tan laga dhaxli doono dhuxulkeeda aqaana meesha ku dhamaanayso labo dadka shacabka ee aad dhasheen ee ku dhex nool dilkooda waa soo ziyaadiseen kulli anu waa ku aqaan marixaanka dariska nahay noocaas abti iyo xidid waa dilaan isku soo duuba waxaan rabaa inaan ku dhaho gobonnimadii waxay noqotay in dumarkiinu ay dhahaan ninkii miskiin dila ama nin shacaba oo inta feel laga qaado dhamaystir bad alla ana guursanayo barfeelka ina saarta barfeelada saaranaysa ayda iyo gafka wadanida u taqaanaan waxaan rabaa mid inaan marka waxaa soo ziyaaday haddana maalmaha walaal daarado waxaa soo ziyaadisay geesi isxilqaana geesinimadii dambiga ka gashay waxaan rabaa inaan ka codsado please free geesinimada weligay geesinimo noocaan ma arkin 20 qof la qabto qoriyo wada dhaawac male garafo male dhulka ma yaalaan ma mirbeelin waa fiyow yahay alla barfeelka isaara xildhibaanka alla wiilkaas alla gabararti hadaanahay fiiri weligay allah in Somaliland ay tagaan wafdi ka socda Soomaali dhul bahanta sababay wax walba adika sababa
إن إساق سومالي كقوان مريحانا سببي ومحاو صورتين إن سومالي كقوان بلفرس دنكي اللي قو توربا ومحان محاي هاي دنكي اللي توربا وقول سيدا أوجي اسكول كاس واسكول فيعان هوية واديغانا يا وحبيكا برنا يا إساق نواي غانان وإذا بديان لكن waxaan rabaa inaan dhaho dagaalka looma sinna gobonimada dagaalka isaaqaale ragay iska dhicinayaan dumar ma dharbaaxaan gabdho waa dharbaaxaya gabar laga bixiyay bahalka asalee bahalkana Soomaaliland Soomaa adinkaaba dhalay isku soo duubo waxaan rabaa inaan dhaho horta doorada isku dhaqan meel joogaba isku hal waay isku hal u noqday anu marixaan aan maleeji inuu u leeyay kuwaas laakiin hadii ilaahay ku rooyay ما جرتك حقا المهد أنا وا سبب حيسيان لكن سكلي برين وش كلي كوسما يانو هبرت الريق غلف وي وما تبعك سلت تاجي وليس هو يدي محمك بشيء الريق غلف وي ها هذا سوى عمل لك يعني البالتو قبل هذا حتى الرباحية يعني شو صدقوا محربين عنده قلت الجيسي نمدي والوجود يلي لكن الجيسي جوال غبكرة أسوق عندك الكتر الجلي أسوق هداية أسوق ولا شغالي بحسنا والو غبكرة لكن دقالا سؤالني قريان وضنا ممير بيرين مداوع من مالك تبطبان لو قمنا ديس اسحلغان لينا وإنا أغاتا وعليه دارو تن اسحلغان على لها ومدي إنا لها دربيل حقي ويها الحقي اسكا وحوقب سواي اسحلغان واي ها اسحلغان كوكو في عنتين لكن قيسيني مدى وحال ربائن هدي اللي دفك يقول حيساهي قيسيني مدى إن اللي إلالين صفات مدح بناني دير madax banaanida geesinimada ilaalinaynaa biliis free geesinimada walaalayaalow sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dadka Somaliland ayaka ka taliya territoryga Somaliland ergeyga loo soo magacaabay waa ergeygii munaasibka ku ahaa sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho iska ilooba Soomaali diid iyo Soomaali jacayl isaaq dadkii ugu badnay oo Somaliland markii Itoobiya la dagaalayay 64 iyo 77 ku baabay ahaayeen adiga Soomaali kama xigtid laakiin Soomaalinimadii waxay ka faa'iideen in la laayo howd iyo reserve area ay tahay gabaahir khalalan oo jigjiga ku fariisato midnimada jigjiga ay sirrin midnimada gaarisa ay sirrin midnimada bunt garow ay sirrin isaaq ah ku qasbaysaan maxay tahay midaas ayada Soomaha hadii Ilaahay ku roon yahay la fataabad iyo xaniitaabad Soomaa sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho warkaygu wuxuu ku dhan yahay oo aanu dheereynaynin inaan dhaho geesinimadii dambiga laga galay xeerkii dagaalkana waa ka baxeen dhulbahanti idaaro waa ka gudubtay xeerkii dagaalka laakiin waxaan dareensanahay weli isaaq inaysan kulaanba Somaliland isa kulaan maxaa yeelay qaabkaa u dhaqmaysaan horta waa imaanayaan oo cid walba dambigiis waa la keenaa laakiin nin macwiis wata oo jaad gadanayay oo gaari nooha wata inta shaati loo geliyey macwiista inaan laga bixin macwiista maxaa ugu bixi معينك السومالي أنا معوس كنت أعلم أسر ولا واي وحنا أنا كله مش سعيدة معوسة كل عليه لكن معوس ما بكلا جعله ذكروا هدي إليكم والدجرة لكن وحنا أنا ده سومالي لان أيك سوماليا أيك سومالي جعل أيك سومالي ولا شيء أوريجينال ده سومالي واي سومالي ما يقول تكلمان سومالي ما يحكم بحيان عندنا يسنجي ابن عنك فيشل على ورا مالي سو عايتمي ورمحا عاية صدح بقولكم اللي قدر واي فرماجة حسن شيخ ديلا عبد الرحمن ديلا هبل ديلا شيخ هبل ديلا أمريكانو إلى الدين أمحارو إلى الدين وحو نسو أديك معها قفك يقول أمحارو سومالي سوق لي سقاشي سدح ديوقها سوينا حاجة مثلا معي سيدا أول وحرمنا إن نهو سومالي نمر عدة كل شيء وأنك دارضو عندك الله وصلنا وحان ربعنا نهو أنك waxaan ka shaqeynaa xasan sheekh maxamuud laakiin hawiyahan bajaqda oo candhada oo hadii Ilaahay ku roon yahay ina farxi kabeena arkay xasan sheekh iyo musubixiyo arinta sool iyo si fiican uga hadla aw ceelbuur aw dari aw gal hareeri inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un min dhamar damba ku maheli adoo lagu eryanay min dhamar damba adoo lagu eryanay ku maheli waxaan ku soo gabagabeynayaa dhulkaaga eego anigu markaan ku dheganahay reer Puntland iyo majarteen waxaan ogahay inta hawiyaa oo aniga iga daba laalaada hoos ayaga ka soo hufo qolkay kula soo hadlaan waa aqaan aniga kuwa dhiidka badan oo xawaadle iyo kuwa abgaalo sidoo kale kulli kabtan ayuuba u taliya
habargedir anna ma jeerteen saul ee kaga daba wato hadaan la dhigin ninka faktiga waxa weey ninka dhurwaagi ma soo dishay ma ninka sacala inay waa ogyahay saan ul ee kaga daba wato hadaan dabada helin ka dhigin been idin shay waliga soo afuuf kuwan hadii ilay ku reebay ninka habeen dale gul iyo gobonimo original Somaliland waa Jamaal gudoomiyaha ee Soomaaliya oo la gul iyo gobonimo geesinimadana Somaliland qaadi gobonimo Somaliland qaadi حسن الشيخ محمود يرجع يسأل عليه قوليس ده ولا ريال بيش الصومالي أو سفر كوسع ترى وعليه قوليس ده وأنا بين عنده لبدي أقاس من الدار نمع ويل أوجوجا دي إليه كرويه أو قدي هذا كيسي ما أدين من هدي إليه كرويه كرعال ولا بقول عفوا بطول لقاحي وضدك لقاحي حتى يعني هذا أقاس كعيس كرعال لما وينك حتى مدين وأقدم غير حقه أنا كمان لو شيء هذا قاعد وأنا أدري وقاعد كتابي هيك ما أسكت هلا أنا واحد واقع أغاني اللي ما نسينا بس كان هو أغاني وقاسنا واسميسينا نغنا واسميسينا سومالاني هو شاطر وضدك جوز كنك جوز دمبتك كوكا قل يقول إنه سومالاني موسم